Xabarashada caqabadaha jira hablaha caqabadaha ka haysta waxbarashada waayadii horena ka haysan jiray iminkana way jiraan marka la eego caqabadaha in laga saaraa loo baahan yahay waxbarashada oo hablaha fursadooda waxbarasho la siiyo inan hibo la yidhaahdaan idinka sheekaynaga sheeko la yidhaaho abiiso oo cadaadi baan islahaaye ma cilmi bar baan islahaa islaa ku qoobabaysay bal haddee inan yar baa jirtay oo haboon baa la odhan jiray abeed xuseen baa la odhan jiray xuseen laba ooriyood buu lahaa haboon hooyadeed way dhimatay ilaa in xariistii jannaa ka waraabiyay ooridii kale uu keenay orida kale inan bay dhashay inanta ilwaad bay ula baxday aad bay u jeceshahay labada habloodu ay isleegyihiin iyo ilwaad iyo haboon dabadeedna ilwaad waxba uma dirto haboon be abiidse istiraada dabadeedna shaqo walba way u dirtaa wax kasta waa reer miyi waa xoraarqato dabadeedna sida haanta loo sameeyo sida maxayga meedhaxda loo soo diro sida hararka loo sameeyo shaqo kasta sida reerka loo dhaqo sida caruurta loo xanaaneeyo wax kasta waxay bartaa haboon qaba waxaas iyadoo ugu daraysa tontoma iyo ugu daraysa ilwaadna halkaa iska daaway tiraahdaa iska fiirso isma oga inay cilmi baraysa abiidso oo cadaadi bay isleedahay inantaaduna ha raaxaysato labadii hablood baa gashaantiya noqday dabadeedna ilaahay alafkoodii buu keenayo haboon baa la horguursaday haboon baa reerkay gashay ku baraaray saa shaqo kasta saasay u taqaanaa wax kasta alaabtii bay samaynaysaa qab soomaaligii bal haddee eeg xoolii bay raacaysaa xanaanaynaysa kala taqaana soo hoynaysa soo dabaalaysa caruurtii xanaanaynaysa waa lagu baraaray markaasaa reerkii oo dhan berigii horena waxaa loo degi jiray dee dhowrkii qoysba muxuu ahaayay aag ayay xidhan jireen markaasaa deyr baaba lagu soo wareejin jiray dhulalka imanka mooyi dee jeesjeeskan iyo reer iska guuraya markii hore waa iska yaraa noloshan dambe ee colaadaha badan baa tan keentay dabadeedna waa lagu baraaray tii kalaa la guursaday war maxaa qabsaday toddobaadkii u horreeyeyba reerkii gacantu ka taagay war maxay ahayd tani dab geli kari mayso cunto kari mayso xoolihii ma kala taqaano haddii loo diray magacyadoodii iyo maxaygoodii tiradoodii markay soo hoynayso kala garan mayso bar baa maqan gebigoodiiba malaa saddex meeloodow meel bay waddaa warna uma hayso waa la yaabay oo maalintii dambaa la yidhi war bal waxaraaha loo diro waxarii baa loo diray oo barqadii diga halkan oo la gubayay waxarii intay sidaa u yaaceen ku soo noqdeen mise lixda waxaradoo yaryaro xooluhu aada u dhalay dhammaan digadii bay dhex galeen oo lugii bay ka wada huruushoodeen saasay isugu soo kabay tii baa la arkay mise bismillaahi reerkiiba wixii waxaro kori lahaa ee da'dan dhashay deertan dhashay halkaasay ku baabeen dabeedna waxaa la yidhi ha waxba ha u dirina aakhirkii waxay noqotay inantii in reerkeedii lagu soo celiyo jidhkeedii dee baali basari areebo maryihii loo geliyey haantii ay lushay haantay lushay caanihii subagii wixiiba maradeediibuu ku daato hagaajin male wareer waxaa la yidhi tan inta la kahayo gurigii hala dulgayo wakaa meerkii niyooradoo dhagaraan dabadeedna waa loo keenay hooyadeed markay aragtay tii kalena warkiisoo haysa tan loo keenay ayay murara dilacday haweenkii baa soo booqday deriska markaasaa la yidhi nayaahe inantii haboon waxay ku dambaysay soo ma ogid haa waxaasoo cilmi aadaa baray maxaa tan u hagratay markaasay tiri allah cabiidsaan islahaa oo cadaadiye macilmi bar baan islahaa waxaan uga dan leenahay waar hablaha waxbarashada ha lala ogaado waxaan goobjoog u ahaa inan yaro waxbarashada dee waa tano wiilashaa la jecel yahay in laaado in la wax la baro saddex wiil iyo laba gabdhood buu dhalay dabadeedna saddexdii wiil buu waxbarasho u diray labadii gabdhood mid baa yar midna way roonta waxbarashadu waa mid dood miidhan oo hadal miidhan oo karti badan oo dee firfircoono inay maskaxinay soo waddo wanaagsani ku jirto way iska muuqataa sidaa najmo iyo hibe iyo aynu arkaynay in caqli badani ku duugan yahay waayahay way la dooday aabaheed waalidkiid bay la dooday waxay tidhi
نفر آدم بیادون تا لغو هوا مرکه ای هرگتا دیتی ای که هدا هدو هم گرادکو هدو هم گرادکو هر دو که هدا هیلین که عمرا بلده هبلا هایی ویلش هر اله مسین تانو گبدا واد هکرتان هاییم باد کدیکتان هی الله اسکرر تایه هیلا ویا کنتی هلیگی اسکول خیتی بلده یه دیو دو دی صاف که دیو کد دو دیس این ویل کین هگایی کل هدوهی والیو او هواوی کچه دو و یعنی قادیو این دو حالا فرد کدر ایو وحیا وها کم غیه ویل کین هگایی کل هدوهی والیو او هواوی کچه دو انتا عن هلادات که نشو آن هوابین گارهان هبلیهی رچه دو دو حمان هلا دلگلا هیچی گوچرایو، این هوش عورتان، حال که ای کدایشو، هاکابل، که وای، هیم ویا گنتی هلی گی وایتری تعلیم. آخر کی نان تا وحبرشدی، والد کی مرکه ایده یه ذکر نخسنایسه، این والد گی وحبرشدی اساسی کو هشی نسیل کیه، کو آن دو دین بشره، مرکه هدیه رچتای. هذا يعوقون تاعي هذا يتهايين إما كان مركي الله بركة أيوة حلو قادي هبلها يوي ليش من كي ينام وحبري ده قولي سي أي أما ينامي ماله تكتي ودفتي وحصو كي شن لها سيدي شنتي إن هو هاي لبني نو خيرني يبا من شن ويل دالي من هل قبر دالي ده بدنا هل كان قبر نيرو يبالغ قبا كنا شنتي سو ويل بني نيرو يبيشيران ده بدنا ويسرع وبرجو هر حق قالو een waa haylo een laadi jiray Nairobi islaayey markay aasaas meesii dabadeedna dhaxda intii la maray uu kishanta wiil dhalay ilaada oo adiga maxaa halka kooda aad u socota de gabadh ba halka iga jumba gabadh ba di taaso wada u samartay oo meed iska joogtay aad u jooga laga yidhi lagu qaatay kan uu iska aamusay lishan aniga shan bay ga horreeyo shan wiil chaam aba jiro nina daran sugaal nin la yiraahdo haye كان هو إسكام سا نيروبي بلة تقول يوم مساجد بيكون دكينو كي قبادة دلعي ومركي با ما هاي قبادة ينين كيديو قاري وتايمي نيه يا بهاي واكانو مركاسو سيدا وبسو بوديني كي قبادة ينين تي ساقبين مركاسا قاري لغو قاتي حف كي كري لما بدريمين مركاسو سيدا سيميكي شمعيه دنبال لقاروكي يو حرقون يو در لوسو يو شوبين قاد يا بيسو ساو حشاشي او این هوا های لسه ها رو اینکی این چیز کردی اول لسه ها ای سوگلند مساجد کی کیو گذار کی مساجد که ساوچی فایض کدوم ها ایوی ولواریا محمدش کنی میشن تیوین برگشتی ولوری اوشان لاینه میتوگه او گویار خاصا لب آشمار کوی کمر آدم مرو حیی که نه اسم دیبو مارکو به حیی که نه داریشی برگشتی میشن تیوین با اینکه